بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام كبعدي مامو ياسا هاكم فرديا ويسكو جيرا كوي دوكسيا دا هوسا دحا اما برايمري سكولس يا كوي سكندريا شا او مامو ياسا دوكسيا دودا صنعت كاني اي كقل انتبيني ان فصل كسيدي دا امتحان كودي البروميا يا فون فوركا iskuula kale weeyaan iskuulada oo dhan maaha waxaan halkan u yimaadeen sidii looga wada hadli lahaa u diyaar garowga imtixaanka soo socda oo diyaar garowgaasina waxa weeyaan documents-ka iyo aqoonsiyada iyo sawiradii wixii ardayda looga baahnaa in la sii diyaariyo oo kolka la habeeyo loo diro xafiiska imtixaanada hawshaas oo hawl fac weyna oo haddii imika la isku sii dubaridi waayo korona xafiiska imtixaanada loogu diri waayo laga yaabo inay maaragtay jiitan iyo keento maaragtay dib u dhac hadduu documentska iyo xamaanta imika la diray hadday dib u dhacdo waxay keenaysaa imtixaankii shahaadadu hadhow inuu dib u dhaco oo maaragtay laysla wada habsaamo oo ardaygii gelayay foomanka kii kale maaragtay jaamacadda gelayay wixii oo dhan baa ku xidhan sidaa darteed wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka maaragtay xafiiska imtixaanada iyo wakiilka qorsheynta xafiiska imtixaanada ayaa halkan nala fadhiya oo hawshaasi u yimiday. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa si uu maaragtay waxa loo baahan yahay inagu faahfaahiyo iyo waxa laynaga rabo. Muddada kooban ay halkan joogaan way nala shaqaynayaan, dugsiyada haddii loo baahdo way tegi doonaan. Iminkana si uu inagu sheego inagu faahfaahiyo maamulayaasha haddaa tihiin waxa laynaga rabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanada Mr. Xasan Qalinle. bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saa arigoogu inoo sheegay, laba jeer baan sanadkii ayaa xafiiska imtixaanaadka qaranku u kala diraa shaqaalihiisa. Mar waa tanoo imakaanu usoo baxnay oo kale, oo ardayga dokumentkiisa in wixii agabahee laga rabo ardayga laga soo qaado, dabeetana la xereeyo diyaargarowga imtixaanaadka markaa loo geliyo, iyo waqti aanu ardayga kala hadalno wixii talooyin aanu siinano imtixaanaadka aanu ka siinano aanu kala hadalno. Kanu waa kii maamulka markaa waxa weeyaan ahmiyaddiisu in la ogaado tiro koobta ardayda imtixaanaadka u diyaar garoobaysa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa sideedaad ee dugsiyada dhexe. Ardayda tiradaasi oo loogu qorsheyn doono imtixaanka soo socda, tiro koobtaasi waa waxweyaan waa mid weyn. Ta kale in ardayga laga qaado sawirkiisa, magaciisa, magaca hooyo, halkuu ku dhashay, yacni taxanihiisa, raadraaciisa in la xereeyo oo dabeetana loo geliyo kombyuutarka, tiyoosaa loo hayo xogtiisa imtixaanka lasoo diro, kaarkiisana loo soo sameeyo, in la hubiyo ardaydu kuwa magacyo la baxaa, matalan hooyadu waa meel bixinaysa, aabihiina magac u bixinaya, kolba kuu doono qoranaya in waxa la isla og yahay oo gobolka iyo xafiisku isla jaangooyeen sidaa loo habeeyo loo xareeyo, waqtigeediina lagu diyaar garoobo ayna taahin si aariyoogu sheegay. Waayo way badan tahay imika sannadahan dambe ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysaa tiradoodu aadba u badan tahay, marka u diyaar garow wanaagsan in la sameeyo ayaanu maamulayaasha ku wargelinaynaa inay arrinkaa ay soo gudbiyaan.